meeli karo laamanka todoba laamo todobada tabeel ka mid ah meel kasta guudar waa la cuno aniga tayday muga soo hirtay muga saal isla yar ninkan halaga raacdeeyo wixii sala cuno wixii marqaatiye leeyahay dawladdi muga jirtaa og dawladda Soomaaliya oo hoggaamiyay Xasan Sheekh Maxamuud in sanay Cabdulla Gaab laaga dhacsho wixii laaga qaado Raysal Waraa uu sheega Raysal Xamsa uu sheega Xasan Sheekh Maxamuud uu sheega magaciisa gobolka Baadir uu sheega aadan Cali Maxamed oo kamid odayaasha deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho sidoo kalena kamid ah goofleedii deegaankaas ka hor inta aan la soo degin Gubadley ayaa sheegay in awood ciidan looga qaadanayo dhulkiisa aadan ayaa sheegay in dhulkan hore loogu dhaawacay haddana uu markala wajahayo cabsi xoog leh kadib markii uu sheegay in rag saraakiil iyo mas'uuliyiin maamul ay wadaan isku day ee dhulkiisa ku boobayaan waxaana madaxda dawladda ka dalbaday inuu cadaalad helo oo aan lagu dhibaateen hubka iyo shaatiga dawladda waxaan ahay aadan Cali Maxamed aadan Cali Cadde oo ka cabanayo deegaanka Gubadley deegaankaas aan ka cabto waayo dadka ninka la yiraahdo Cabdulla Gaab iyo Kariim inaba labada nimo joogta ka cabto waayo iyo nimo shakhsiyaad la shaqeeyso dhun qaata dadkii la dulmin anigu inaan qof ku xidgo marab qof inaan ku xidgo salaam marab in la igu xidgo marab ya waxaan raa marka walaalkaysanayna hadda ka hor wasiir gaashaan ayaa isku dacweynay waxaan isku tagnay ninka la yiraahdo odaway fursada isku weynay oo wasiir gaashaan ku waxaan mar roob bilaaray wasiir gaashaan iga yimiday may igu soo galabay ahayd wasiir gaashaan uu aaday haduu aadaa anigu waxaan isra cawayntay ka soo tagay markay gelay halkaas ma odaway aan la kulmay marka halkii marna war meel isla ma dhigino anigu waxaan mar wasiir gaashaan iga yimiday soo kooday soo isugu yiri mar isugu waxaan raa marka dawladda Soomaaliya oo hoggaamiyay Xasan Sheekh Maxamuud in sanay Cabdulla Gaab laaga dhacsho wixii laaga qaado Raysal Waraa uu sheega Raysal Xamsa uu sheega Xasan Sheekh Maxamuud uu sheega magaciisa gobolka Baadir uu sheega gaashaaniga wasiir gaashaaniga uu sheega cid maanta aan ka qaraayo ma jirto aadan Cali Maxamed ayaa sheegay inuu dhibana u yahay inuu mar bixiyo goob laga dhiso isbitaal Danguud bilaawgay burburka dowladnimada Soomaaliya sidoo kalena uu hadda dhulkiisa ka bixiyay goob laga dhiso iskuul oo deegaanka Gubadley yeesho taasina waxay sababtay in koox siyaasiin Israa'iil ciidan ah dhulkiisa ku tilmaamaan Danguud si ay u qaataan waxa uuna sheegay in la boobay dhulkii danta guud ee saldhigga ciidanka booliiska ee deegaankaas suuqa deegaanka iyo goobo kale isagoo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in laga qabto rag uu sheegay in dhulkiisa ay xoog uga qaadanayaan Gubadley todoba tabeelo way todobada tabeelo danguud way danguud ilaad suuqa Gubadley ay ka cunaan suuqa dhamaaya basaska iyo baabuurta iyo makiinooyinka ay ka cunaan saligi biliska ay ka cunaan salig biliso laana ku tiila waa cabirteen lacay qaateen mshiadki stefana ee dhiso talyaaniga ahayd waa lacag dhulku waa cabirteen dhulku waa cabirta meeli karo laamanka todoba laamo todobada tabeel ka mid ah meel kasta guudar waa la cuno aniga tayday muga soo hirtay muga saal isla yar ninkan halaga raacdeeyo wixii sala cuno wixii marqaatiye leeyahay dawladdi muga jirtaa og danguud waa la rabaa run waay danguud deegaanka Gubadley u baahan yahay maanta hadda kuma taala meel suuq ay qoryahay caanaha meel ay kuma taalo wax loo ay reeban mara dhul ay cabir ay leeyeen hal danguud oo maanta meel oo shaah qoryaha la dhiga ma caan u gada bana jidka dhexsa caanaha hilibka la rogaa waxaan rabaa marka danti guud in la horta waa in la baxsho waa rabaa aniga hadda ugu taxtaa laga baxaa aniga aadama danguud daaysto hal dawladdu ay qaaday diyaarano iyakan waxaan rabaa xaalada danti guud ay qaateen in laga soo cisho Muqdisho waxa aad u xoogaystay muranka la xariira dhulka waxaana laga cabanayaa saraakiil dawladeed siyaasiin iyo ganacsato ilaa haddana garsoorka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir kuma guuleysan in xal loo helo doodaha culus ee ka taagan dhinaca dhulka Marian maxaa rabtaa hayaa waa bilaabata ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa maba lay jeclee ee fasir ما ربتدنو؟ اوه هدان كفامي مروة فتيلة سنتر ورومين تريادين كما قران مروة وحارون تكليا ايكادا باين كارتا ريادين افكا اقعانا قبو لغو قبي